كوميد وحويان حبلاحن عيدان كدح بوذية او عينان دقن يعادة اولحين مدبان كورانيا مدكالان وحن كورانيا حرمادة ميدك يداو عي محبوسك اي لحاين او ينكوير حد قدوبني تانا مدبان كاليا مدى صدحادان يدان كورانيا وحوي نمانكا قنع ستدعا الرئيس شيخ اسحاق الرئيس سومالي لان نمانكا او شدالكا يهوبك مركو كرلا مالي شدالكا عيريكا وقنع سيهان ويسو قينيا بوهو الله كوادانا انا ديرو مدبان كورانيا مركو هرسي برنامج كشير كره ميلفو غارسي إيه غارسي سي أي فرين تايداني أي أغو نقطة تلمان يتوسين قف كستو أو رير سوماني لان أما عدة حوشا سي قعانتا كوري جردح أوكي ميد كوباد واحد تاي غوشي يقوباني مدي أي شالي طولة عيدان كا أما داد كرير سوماني لان غارين iyada oo la mideysan yahay ciidankii SSP ee Soomaajisteyaasha ahaa ay digada iyo tambaska ka dhigeen huwantii iyo marga aloolkii halka isugu yimid baxtiga laga dhigay halkaas horta weynu hanbaliyeynaa order baaxadii ku dhacday ay maanta ka soo kaban laayeen iyagoo maanta durba shidaalkii iyo dawadii iyo rasaastii baa ka go'an tahay. Taas waa qodob. Haddaba maxaa guushaadii dib u dhigaya? Ilmaada riyaalo, waxaa jira waxyaabo aanay reer Soomaaliland gabi ahaan iyo reer Sheekh Saxaaq gaar ahaan midna aanu hidde iyo dhaqan midna u lahaan jirin. Hablaha dagaalkana maynaan gelin jirin, dagaalkana may dhex boodi jirin. Hadda waxay nagu soo kordhay inaynu la nimid dhaqankii la inaqaadsiiyey, dhaqankii huwanta, dhaqankii ay lahaayeen nimanka harti ee ay dumarkooda dhex boodayeen dagaalka. Waxaynu arkaynay fihiimo quuje oo sida u dhex boodaysa. Waxaynu arkaynay hablihii nimankaasi ay lahaayeen oo dagaalka dhex boodi jiray. oo intay xagga dambe ka maraan ciidanka dhex boodi jiray dhaqan xumadaasi shalay toole waynu ku caayinay ceebna way ahayd inanna waxay ku fiican tahay inay gurigeeda joogto raggoodana ka dambayso boqor cismaan buur madow wuxuu lahaa maalin dhoweyd inan la yidhaah nuur af casbaa jirdo oo ciidanka dhex booda jaamacad baan u diranaayo raggeeda kaga filan hambalyo maalinta aad baan ugu farxay shalaytas waxaan arkay hablo dhex booday ciidankii oo ay ka mid tahay Nimcadarajo oo ay ka mid tahay Nuura oo ay ka mid yihiin hablo kale oo waxaan arkay iyagoo baabuurtii ciidanka fuushan waxaan ku arkay telegram iyagoo meydadkii iyo wixii dul jooga arrinta anigu fikir ahaan iyo sidii dhaqanku ahaan jiray waxaan ku talin lahaa waar guusheena ha marmarinina waxyaabo aan u qalmin waxyaabaha noocaas oo kalena ceeb mooyaane qurux maaha hablahaana ha laga reebo ciidanka sababta oo ah dhaqan uma lihin inaan intay kamarad qaadato tiktokarada youtuberada facebookarada ay intay dhex cararto ay ciidankii dhex cararto inaa maaha aynu xanuunada sida hargabka oo kaliya karoonaha ka qaadna cid walba dowlad baynu leenahay nidaam baynu leenahay dhaqan aad u qurux badan waynu leenahay weliba nimanka SSP ee habar jeclo welibana dhaqanka iyo waxyaabaha noocaas aad bay ugu dhintaan waxaan aaminsanahay inay kaga sii wanaagsanaadaan beelaha kale ee Sheekh Saxaaq Mooyaane inaanay lahayn balse waa dhowr hablood iyo marmarka qaar caadifado inay qaad hablahaas iyagu waxa laga yaabaa inay isleeyihiin guusha iyo horumarka iyo kuwaasi ka dhiiciya laakiin waxa loo baahan yahay sida qadan qaran iyo goosha isaaq iyo hablaha hargeysa jooga laakiin kaaliicinaya kuwa kale meelaha ka soo qaylinaya u jawaabaya ha sameeyaan kimista duba oo looxooxda duba oo ciidanka waxa doonaysaan u geeya oo wax soo ururiya oo habeeya oo halka laakiin ciidanka ha dhex boodina xabadana ha dhex boodina ilmaadee rayaalo xabadii indhamale way ku dhici kartaa ceeb ka weyni ma jirto
sideedaba anigu dhaqan uma arka taasi arintana ha laga digtoonaado mas'uuliyiinta halkaasi ciidanka SSPB iyo ciidanka qaranka iyo odayaasha iyo dawladda waxa leey hawsha hal galo taa intaasan kaga baxay arinta labaadna waxa weeye een aalaaba maxabiis baan qaban jirnay waa la iska siidayn jiray kuwa kale la qaban jiray waa la dayn jiray waxaan arkayna in cambaashe ninkii lahaa ku soo caanbaxay in cambaashe inaad erki baanay dee wuxuu sameeyey markii la qabtay waxa lagu istaji cidi ku dilmaysa iyadoo isku qaataya waxaad arkaysay ciidanka qaranka oo sigaarka siinayo cuntada siinayo la sheekaysay inay niman dhubaatay qabteen gobonimadu sidaasay ahaan jireen dhaawaca inta la qabtay la daweyn jiray cusbitaalkii goojacadda ku oli jiray dhaawaca nimankaasi iyo dhaawaca kale labadaba ciidankaba waa la geyn jiray waarin maadeer marmarka qaar dhaawacooga baabuur baa loo saari jiray waa la daweyn jiray laakiin nimankaasi waxyaabihii ay samayn jireen innagu inaynu samayno maaha in meydka la isku sawiro in dhaawaca sidaa loo isticmaalo sida dhallinyaro yaryar inkastay u badan yihiin oo geesiyaal oo wadna adag oo marmarka qaar ficilka uu kaasi sameeyey ku kalifasa inaad adna samayso laakiinse ogsoonow markastood ka wanaagsantood xurmada ciidanka iyo xurmada dhaawaca iyo xurmada maxbuuska intaba aad ilaaliso sawir maxbuuska waa caadiyo intaasaanu haynaano baabuurta sawiro soo gudbi laakiin caatifadu yeena marmarku qaadin sababtoo ah waxyaaba caatifada lagu galaa ma wanaagsana qofkuna haddii la qabto maxbuus weeye wax kastaa uu ka degay isagu adaa ka mas-uula hadduu dhaawac yahayna wabad ka adkaatay waxba ha dhaawac tirin hadduu meyd yahayna kaba sii daran markaa ilmaadeer rayaalow waar nimankaa jirida yeen lagu daya taana intaasaan kaga baxay waxaan leeyahay taladaa ilmaadeer rayaalow ha la qaato hawshaan ha la galo ta saddexaad waxa weeye ceeri gaabo waxaa laga rarayaa oo laga iibgeynayaa shidaal fara badan oo loo wado buuhoodle buuhoodle waxaa ka xidhay xadka ugu dhow waxa weeyaan meesha ugu dhow wax ka soo iibsan jira waa burcayahe awel isagoo kalshaalo dagaalka ka socda burcaa looga qaadi jiray raashiinka iyo shidaalka iyo wax kasta maanta laakiin tii burca way ka xidhan tahay dowlad deegaanka iyo dhinacana etoobiyaaba go-aan ka gaadho halkaasi iyaga xakamay imanayaan xagga iyo soomaaliya iyo meel fog ilaa iyo ceerigaaba iyo halkaasina waa howl adag haddaba waxaa jira deked kale oo qallalan oo nagu furantay oo inta halkaa boosaasiya lasoo mariyo ilaa iyo ceerigaaba laga geeyo dabeedna ceerigaaba tubuuhoodle halkaa la mariyo haddaba niman reer sheekha saxaaqa oo waxaa jira u iibgeynaya buuhoodle nimankaasi buuhoodle geynayo shidaalkii ka yimiday nimankii shidaalkii uu ka dhammaaday baabuurtii waxay ku shubaan bay leeyihin ogsoonow kaarayaashii meeshaa lagaga yimid sidaada loo istaaro isagoon 10 kilomitr 5 kilomitr socon buu 10 fooste demka siiya marka horeba lama dhaqaajin jiray oo goobtaas uu difaac ka yeeli jiray oo waxay ahaayeen waxyaabo inta badan xilli fog la sameeyey oo mayba ahaynba wax aad u anfac leh laakiin sidoodaba shidaalkii wuu ka go-ay wax kale ay ku dagaal yimaadaan ma hayaan laakiin adigu haddii aad ka iibiso ood shidaalkii u geyso dee waa lagugu soo duulayaa marka waxaan leenahay waar nimankaa reer ceerigaabee ganacsatada weliba reer sheekh saxaaq waxaan leenahay waar ilmaade rayal shidaalkiina lagu laynayo iyo hunguri yar iyo shilin yar idin qaadine qadiyadaa ka weyn wadaniyadaa ka weyn awelba oo lagaa iibsan jiray shidaalka.